gut kasune kunide sutane goneba taladigara no kushi hatine riyo gabigin dadiyo gabigin gama is qabsada markan calanka gud ka sugne kunidey sutagne kuniba taladi garano kushi hantine dadiyo gabigin dadiyo gabigin gama is qabsada gargar kiye kai ganavato kene garasil biyo gobanimo tani kene garasil biyo gobanimo allo gargar kiye kai ganavato kene garasil biyo gobanimo tani kene hadan loogu in gud kana loo garin hadan kuman geesi umudan geerida hadan gobanimo gudiga loo xira miyaan guralayn miyaan guralayn midhaas oo go'ay udbaldegida maalinta qaranimada Soomaaliland oo ay ka soo wareegtay 23 sano sanadii 1918-kii 18-kii May ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dhawaaqay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dib ula soo noqotay madaxbanaanideedii ka luntay sanadkii 1906-kii markii ay la midowday Koonfurta Soomaaliya sidaana ay kaga mid noqotay Jamhuuriyaddii Soomaaliya meelo kala duwan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliland ka kooban tahay ayaa sanadkan si weyn loogu dabaaldegay xuska maalinta qaranimada iyadoo guud ahaan deegaanada munaasabado kala duwan lagu qabtay lagu soo bandhigay horumarka ballaaran ee Soomaaliland ka gaadhay haykalka dawladnimo horumarka nabadgelyada iyo nabad ku noolaanshaha beesha caalamka haddaba barnaamijkan ayaanu diiradda ku saareynaa xarunta gobolka Sool magaalada Laascaanood munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay barxadda hore ee xarunta maamulka gobolkaas ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wasiir ku xigeenta wasaaradda gaashaandhiga isuduwayaasha wasaaradaha dawladda ee gobolkaas madaxda heer gobol iyo heer degmo ee degmada Laascaanood iyo waliba ciidamada qaranka ee fadhigoodu uu magaalada yahay gudahaanba madaxda iyo mas'uuliyiinta ururada bulshada ururada haweenka ururada caalamiga iyo ururada kale ee magaalada ka shaqeeya ayaa munaasabadda kaga waramay waxyaabaha muuqda ee gobolka Sool ka qabsoomay magaalada Laascaanoodna ku soo bandhigay horumarka ballaaran ee ay gaadheen 23 sano ee Soomaaliland jirtay idil ahaantiinba daawasho wacan oo wanaagsan sharakiisha ciidanka booliska libaalada golaha deegaanka isuduwayaasha gobolada
shubilitaniga iyo dhamaan shacabka iyo dowladda assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan salaamnaantii in saaxiibada maalaan farxadoona waa state trunk meel wasad xalada guradii ka soo wareysay markii Soomaaliland gunista ku dhawaaqday in iyo sababtaa uu turto runaantii saaxiibada maalaan farxad badan waxaan leeyahay dhamaan shacabweynaha reer Soomaaliland saaxiibada waxa uu dibadeeyaan xuska maalinta 23aad sidii uu turki magaalada xornimada amad ay gunistaaga Soomaaliland ku dhawaaqday sida daraadood waxaan leeyahay dhamaan shacabka ku nool gobolka saarood oo uu yeelo si aan yaab wanaagsan saaxiibada xafiidka loo qab qaato si wanaagsan loo soo curtoodi ciidooda loo buuxiyo nabadgelyada hal ilaaliyo oo xubin muhiimsan saaxiibada marka isku dhigo nabadgelyo sida daraadood waxaan leeyahay qof walba nabadgelyo ilaaliya xuquuqtiisa uu muujiyo ee farxadda ku wajahan si waxa saaka inta uu baan ka baxayaa dadka ma inta ma soo toobi karo qiimaha ay ku leedahay jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda ee maalin waa maalin ay dad badan u soo mareen halgan xusuusta maalintan hadda waxaan u yeerayaa oo hooyada gobolka ama hooyada magaalada Lascaanood Alfi Jaamaca annagu waxaanu nahay guddidii nabadda walaalayaal waxaanu nahay guddidii nabadda waxaanu idin leenahay annagu nabaddaannu ku shaqaynaa nabaddaannu ku shaqayn leenahay Soomaaliland dagaal shaqo kuma leh Soomaaliland kala dur shaqo kuma leh qabyaalad shaqo kuma leh waxa yeeshaan caruurey waqtigaaga ha ku ciyaarin dumarkow waqtigiina ha ku ciyaarin dhalinyarabay waqtigiina ha ku ciyaarin waxaanu idin leenahay annagu waa iska dumar anigu qof weyn baarahay intaan joogi doonana alla yaqaan dhalinyaray waxaanu idin leenahay inta aynu joogno nabadaan ku wada joogno aynu nabad gobolka ku wada joogno wada shaqayno walaalayaal aynu nabad ku wada shaqayno aynu sinaariyo cadaalad ku wada shaqayno dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee ku sugan maanta guriga gobolka ama meesha xafladdu ay ka dhacayso waxa weeyaan waxaan soo diyaariyay hees ku saabsan macnaha sanad guurada Soomaaliland ee 23aad sajiro aba samadan arkiyo dhulka saacad qura ku sameeyayo wax laga sugaa annaguna sidaba si qir iyo kabiir waxaan kaa sugnaa kaa saadinaa satiro alloo Soomaaliland saara noogu qaab Soomaaliland way socotayo nabadda saldhigatee saaxiibadeed doorashiyo sinaan bay kaga wada saraysaa ninkasaa ka selo sahsaday sunni iyo harad iyo sili xadalla jeeshahay suuro bimeese saakaba soo arag sabadi hargeysiyo saahil iyo boorana iyo sarariyo buhol wada siman barani sanahagiyo sol galheedi sulkuura wacbay saxaabada u tumayaan saxaabada u tumayaan sulkuura wacbay saxaabada u tumayaan saxaabada u tumayaan wahiina samate satiro allahayo nasiyadi abidke hadda ku dheehan hadda waxaan u yeerayaa barsidu dhinaciisa isaguna kalmadiisa ka yiraado waxaan isku dardaarmayaa si ay meesha inoogu weeraato ilooyada Turkiya ilooyada waa sicgaraya marka hore mudane iyo marwooyinba dadweynaha sharafta leh dhallinyarada ururada haweenka guudkida culimaawdiinta
qaybaha ciidamada ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada militariga booliska dhammaan waa salaamay mar labaad wasiirada wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga wasiir ku-xigeenka warfaafinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaasaandhigga maayirka iyo maayirka dhammaantii waxaan leeyahy wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waa 18 May 18 May waa maalintii gumaysutaaga qarannimada somalilan 18 May ma aha maalin xisbi ma aha maalin xukuumadeed waa maalin qaran marka hore xuskeedu maalin qaran wey sidaa maadaama ay maalin qaran tahay ee qaranka reer somalilan mid ay tahay baa looga baahan yahay inuu xaqiisa ka weyneeyo oo ka xuso isagana ay sharaf iyo mudnaan gaara u tahay maanta waa maalinta qarannimada gumaysutaaga somalilan waxaan leeyahay wax badan ayaa inoo qabsoomay haddaynu nahay 22 sannadood ee ay somalilan waxyaabaha inoo qabsoomay inkastoo golaha wasiiradu joogaan oo ay ka hadli doonaan laakiin anigu mid baan rabaa inaan si gaara uga xusaalkayda kii ka horreysay 18 maalintii maantoo kale ahayd anigu halka waan joogay sidan aan uga hadlaynay sidaa daraadeed waxyaabaha kale horumarka marka lagu soo jeesto gobolkan inagu aynu joogno maxaan ku yidhaa camal wanaaga wax wada qabsiga wada tashiga midnimada iyo horumarka amniga bulshada dhexdeeda ka soconaya waxaa kamid oo kaleeto maanta heerka ay marayaan waxbarashada caafimaadka iyo arrimaha daryeelka bulshada inay horumaray dhammaantiisidaa gabdhacdii waxaan salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudan axmed maxamuud fiirayo madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan sayriin gobolada marwo ciidamada qaranka wasiirada heer gobol iyo heer degmo waxaan salaamayaa wasiirada matiqarabka gobolka inoo baa asalaamu calaykum waraxmatullah waa waqti kooban baynu joognaa in laysdhegaysto laysbaano aqlaan waa muhiim waxaan leenahay somaliland ha noolaato somaliland waa muqadis way dhaqaaqday doonidu doonida hadday dhaqaaqa ninkii dacalka qabsaa ka dhaca waa nasiibkii waxaweeyaan waxaan dileeyaa insha allah bismillahi kariim kayrkaan ugii jirtaydana somalilandna way dhaqaaqday waa muqadis
وأنا كما يعلن لرنتي إلى حالة سالسة وشدين حفلة الوديه القرابسين بعثنا على عيد وحمشين إلى توكان إلى واقع فتان وما سوته في الحدا ayadku halkan u tinaadeen waxay noo joognaa munaasabada qiimaha iyo qayaha leh ee maanta Soomaaliland goonu si taatay ee 18 May maanta aan farxadda la qaybsanayno guud ahaan mujtamaaca reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan dalka dibadiisa iyo gudihiisa waxa maanta si weyn baa dalkooda loola dabaaldegayaa way isugu soo baxay isagana waxaan runtii ka maqalnayaa sida quruxda badan ee aan u soo baxdeen Soomaaliland cunwalaato sida kawar haysaan munaasabadaasan maanta ku jirnaa iyadii baa inoo socota waxaanu maanta la qaybsanaynaa farxadda shanca reer Soomaaliland walaalayaal guud ahaan dadkiina gobolka sool ku noqol gaar ahaan degmada laascamo xukuumad ahaan maanta saddex wasiir baanu ahayn aniga iyo wasiirka ciyaaraha iyo wasiir kuxigeenka gaashaandhigta waxaan lala soo diray aan kula qayb galo oo inu la qaybsano farxadda maanta ay nu dabaaldegayno walaalayaal dowladdana maanta waxay ku tala gashay gobolkeenu horumar badan ka samayso wixii laga qabtay waad aragteen waxa kale dhinac walba lena oo inoo soo socdaan aad iyo aad baan umaadsantahay xilibkan baynu joognaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha sida xafladda nagu soo xiray hooyooyinka dhammaantiinba mudaaya murwooyin baa saaro assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulaylka iyo hawshaha faraha badan ee dabaaldega 18 May ee ilaa iyo xalay iyo shalay ba aad u soo jeedeen waa arrin farxaddeeda leh aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin gabdhahan bilicda badan dharka quruxda badan labisyada kala duwan ee soomaaliland ku xalmad tahay dhallinyarada halka horteeda ka muuqda hooyooyinka dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamaynaa oo idiin soo dhawaynaynaa waxaynu ku jirnaa qoraxda oo kulan idinkoo muddo dheer joogay munaasabadda aynu isugu nimi waa munaasabadda aad iyo aad u qiimaha badan ee 18 May waxaan leeyahay farxad ku ciina dhammaantiinba dadweynaha madaxda dhallinyarada ururada dhammaantoodba gobolka soor ee magaalada laascamood waxaan leeyahay farxad ku ciina annaguna waa idiin mahad celinaynaa soo dhawaynta wanaagsana samaysayna waan idiin ka mahad celinaynaa kuwa inaga maqan ee niyadda ku haya inay noo yimaadaan ee duruufuna soo gaarsi waayeenna iyaguna waa mahadsan yihiin oo aad iyo aad baan ugu mahad celinayna dhammaanteedba farxad bay inoo tahay wadajir bay inoo tahay walaaltinimo inoo tahay geesinimo inoo tahay waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalintii jiritaanka la soo noqoshada gooni sutaageenna waqti kastana oo sanad kubadan soo gaadhana sidan iyo si ka qiimo badan insha allah ayaanu ugu dabaaldegi doonaa dhammaantiinba waa mahadsantihiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin goobtiina isateen soo dhawaynta qiimaha badan dabaaldega ballaaran uruhada dhaqankood dhammaantiinba aad iyo aad baynu ku mahadcelinayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin shukra weyn oo dhan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal intaasan ku soo afmeeraynaa barnaamij aanu ka diyaarinay sida weyn ee gobolka Sool deegaanadiisa kala duwan gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ay ugu soo qayb galeen dadka reer Soomaaliland ee ku dhaqan magaaladaas sida ay u muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin dareenkooda Soomaalilannimo iyo welibana hambalyada iyo bogaadinta
ay la wadaagayaan ummada reer Soomaaliland ee meelaha kala duwan ee dunida ugu dabaal degaya iyadoo walow sanadkan ay Soomaaliland u dheertahay iyadoo dhawaan uu aqoonsaday mid ka mid ah golaha deegaanka magaalada Sheffield ee dalka boqortooyada Ingiriiska intii barnaamijkan oo kala ku kulmayno waxaan ku dhaafaynaa Soomaaliland la ixtiraafo iyo horumarka oo laga wada shaqeeyo wa baahda telefishanka qaranka Soomaaliland ku dhaafaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh markaan calankaar ku tusnay kunidee sutagnay kuniba taladi garano kushi hatine dadyo gabigin gamay sabsada markaan calankaar ku tusnay kunidee sutagnay kuniba taladi garano kushi hatine dadyo gabigin gamay sabsada Allo ku gargaar geeyga nabato kana garasil biyo gobani mo dad kana garasil biyo gobani mo Miyangura lain mira so goi